iyadoo 15 sano jir ah ayay markii koowaad ka soo muuqatay filimkeedii ugu horeeyay ee Dangal sanadkii 2016. Qofta aan ka hadlayno waa gabadhan Zihara Wasim. Waa gabadhii Hindiya qabsatay intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2019 oo gabi ahaanba fankii ama jilaanimadii isaga baxday. Si aan ula socono gabadhan aan kaaga sheekeynayo, ku soo dhawow barnaamijka Ilayska Aflaanta ee aad ka daawanayso shaashada Streamka CCTV. Filmkii Dangal ee soo baxay sanadii 2016 waxa uu noqday ilaa haddana uu yahay filmka lacagaha ugu badan soo xareeya ee dalka Hindiya. Filmka Dangal wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu caansan Bollywoodka, wuxuuna keenay 2,000 crore oo u dhiganta 300 milyan. Gabadhani waxay filmkaasi ku heshay abaalmarinta ugu sarreysa ee dalka Hindiya, National Awards. Gabadhani waxay heshay abaalmarinta jilaa Hindi ah uu qaadan karo midda ugu sarreysa. Sanad kadib waxay hogaamiye ka noqotay filmkii caanka ahaa ee Secret Superstar. Haa, hogaamiye ka noqotay filmkan, wuxuuna noqday filmka gabadhani hogaaminayso, filmka hantida badan ama lacagta badan soo xareeya abid ee dalka Hindiya, kaasoo welibana ay hogaaminayso qof dumar ah. Iyadoo sidoo kale ku heshay abaalmarinta jilaa kasta oo Hindiya uu ku riyoodo, taasoo ah Film Fail Award, xilli hawada sare ay marayso ama ay cirka isku shareertay jilaanimadeeda, jilaa kaste ama aktar kasta oo Hindi ana uu ku riyoonayo inuu mar uun la jala filim. Sidoo kalena isku darsatay qurux iyo jilniin ayaa sanadkii 2019 silima filan ah waxay ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay samaynta, hogaaminta ama jilitaanka aflaanta. Waa la yaab qof heerkaas gaaray, caanna ah dadkoo dhan ay ku riyoonayaan inay mar uun la jilaan aflaanta inay hal mar go'aan qaadato. Bal sababta ka dambeysay ayaan kula wadaagayahay, ila soco. Waxay sababta ku sheegtay inay tahay qof muslim ah, sidaa darteedna diinteena Islaamka aysan qayb ka ahayn samaynta aflaanta, maadaama iyaduna ay dumar tahay. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen ama la mahmaahanayeen inay tahay qofka keli ah ee dhifiya baad Bollywoodka ilowsiin lahayd. Waxayna heli kartay magac, maal iyo sumcad inta ay nooshahay, balse taa beddelkeeda waxay ka dooratay aakhiradeeda